Hal hays kale maanta halkan idin ka soo gudbinayo wax la yiraahdo auto thing post barkia en waxaan laga wadaayo kale qofku inaanu markastaba aanu qorshe u dejisnay laakiin mararka qaar adiga aad wixii ka soo horbaxa aad qabato oo kale en tusaale waxaan ka dhigi karnaa oo kale fasaxa hadda summer fair iyo marka lagu fasaxo qasab maaha in ay ku qorshaysan tahay inaad wadan aado balse markaad fasaxa gasho inaad eegto inaad meel aadi karto ama meesha tigidhkeedu jaban yahay kadibna aad sidaa ku go'aansato ama meesha shaqada adiga oo jooga oo kale aad ku talagasho inaad qorshe samayso balse qorshihii isbedelo oo kale ama qofka meesha shaqada ka mas-uulka ayuu kugu yidhaaho wax kale qabo yaan macnaha wax laga wadaayo kale qofka inaanu mar walba aanu ku xidhnayn oo kale wax uu ku talagalay inuu sameeyo ee wax kalena uu samayn karo tusaalahan soo qaaday aan kasoo qaadi karnaa oo kale waxaan ka soo qaaday manaa websaitekan wuxuuna kuu sheegayaa oo kale dad ka hadlaya inay jecel yihiin oo kale in ay xornimo haystaan si waxay doonayaan inay qabtaan oo kale ay markaa u sameeyaan oonay waxba ku talagelina balse mar walba wixii kasoo horbaxa ay u sameeyaan tusaalaha kale oo kale wuxuu ku saabsan yahay oo kale shaqo lagu xayisiinayay websaitka naf taas oo waxyaabaha laga rabo qofka shaqada soo codsanaya ay tahay in inuu positive yahay oo kale qof dhinaca wanaagsan wax ka eega robust inuu yahay oo ah de yacni qof aan waxyaabaha aan wax yaryar dhibayn oo kale ee qof ilaa adagaho oo kale iyo in waxyaabaha mararka qaar oo kale kasoo horbaxana uu sideeda uu macnaha ku samayn karo eeaanay wax dhiba aan iyadana ku keenayn saas ajigeed marka la eego meelaha shaqada way fiican tahay oo kale qofku in waxyaabihii shaqada ka dhaca ama wixii ka dhaca uu markastaba gacanta u duuban karo oo uu samayn karo ee aanu ku xidhnayn oo kale mar walba inuu qorshe uun ku socdo tusaalehii intaas ayaan kusoo gebagabaynayaay oo kale haddii aad su-aal qabto xagga hoose comment iigu dhaaf hanoo iloobin oo kale inaad likena ku dhufato subscribe-na aad tidhaaho si fiidiyowyada soo socdaan iyagana soo gelin doono aad ula socoto visas